Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amaantii wa idin salaamay meel kasta joogtiin ku soo dhawaada Umu Muhammad Channel. Wa idin kaga mahadcelinaa socoshada ila socotiin. Dadka nagu cusub waa soo dhaweynaa, dadka horena waa u mahadcelinaa. Kulligiin xafidullah. Masha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo sandwich, sambus oo rooti laga sameeyay. Marka sidii ay wixii rabtid ugu wacdi ama sandwich ugu wac ama sambus ugu wac wixii rabtid waa ila arkaysiin insha Allah wixii aan sameeyo. Meeshaan digsiyan ku wataa ujeedina umalayha. Meeshaan beef waaye, hilib lo' waaye, yaa beef mince ayay dhahaan, waa hilib lo' shiidan. Marka insha Allah intan ku ridaa waa kaasa lo' shiidan waaye, waa ku riday, waa kaas. Maasha Allah, waa wixii aan ku darno waa arkaysiin. Waxaan ku daraa saliidan, yaa laba qaado leh waaye, wax badan ma aha. Ani oil hadii rabtid butter, hadii rabtid wixii rabtid ku dar adiga. Laba qaado camal, two spoonful insha Allah. Waxaan ku daraa biyahaas intaas oo biyo ah, biyo water insha Allah. Wixiis dhan hal mar rabaa inaan ku wada shubo wixiisoo dhan. Waa kana xawaaji isku dardar ah waaye, xawaaji buubuur iyo xawaaji dhuudhuub iyo huruud iyo waxa adi rabtidaa ku dara kartaa. Laakiin hadda saddex xawaaji oo isku dardar ah waaye. Marka saas ugu kuman, tumerik iyo dry coriander insha Allah. Marka insha Allah dabkan saaraa, waxaan kala ku dari doonaa kabsar caleen iyo tuun, green coriander iyo garlic. Waa intusaa insha Allah. Waxaan iloobay cusbo, waa cusbo insha Allah. Baatana xoogaa hilib waaye, marka waa kaas teaspoonful camal waaye. Marka insha Allah intaas leen ku daraa hadhow, waan idin tusihaa sida aan yeelo la socda. Intaasaa ku jirta hadda meesha. Haa, waatana green coriander iyo garlic waaye, yaa waataasa. Garlicna way ku jirtaa, waataas. Tuun iyo kabsar caleen waaye, waataasa. Marka caleemahan aaday u fiican yihiin anaka hadii maxay soomaalinaha waa iska googoynaa, laakiin wax carfaayo kumaan waaye. Marka insha Allah waatana qal iyo mooyaan keenay, waataas la socda. Waa tuma, waatana waa tumay insha Allah. Waa ku daraynaa wax kaloo hilibku u dhiman malaha, intaasuu ku egyahay insha Allah. Xaala hal basal waa ujeedin ni barbarooni jab ah. Wixii aan ka qaadano waa intusiha, waa fiiqayaa insha Allah. Mashiinkii aan ku shiidaa waan intusiha say wax u jiraan. Barbarooniga kama badinaayo, waxa yeeroo raali ahaada digsiga waaye. Marka barbarooniga kama badi doono, intaas jabkaas kaliyaan ku daraa ila socda. Waa kana raali ahaada hilibka dabka saarnaa yeeroo saasaa usoo googooye ila socda insha Allah. Hal basal waaye, saanlasmeeraa insha Allah. Markaa mashiinkan ku shiidaysid ama ku googooyaysid waa inaa xoogaa khafiif camal ka dhigtaa. Marka ileen gacantaa lagula shiidaayo si oo ciyoo kugu galo oo kugu shiido. Waataasa halhalaa hal
البكروني عن لبعض هذا. مشين كان قاعد يعني ما شاء الله وأبوه بس شلون وأبوه وحده وأبوه غير سرق. وقع انت كشوينا ان شاء الله بعد كنا واسبسو الله بقى واسبسو ولاقة كنا هذه واحد واحد كبدل كرتا يا واحد كببدل واحد على الربن اسكداف وحي اهربتو قدرسو ان شاء الله سيديل بسنبوس كعمل أو سمي وأركوسين مركا وحيابها جعشة قدر وحيابها علمها لقوش يجي عندي جعشة واي إن شاء الله يا مركا وحان سمي هنا عشة صهرة هنا ماشين كان أديك سمينا ماشين كان مركا وأركوسين سيد أنا وحيان وكان عارف واي toasty any bread any kind of يعني نوع هذا هذا يا toasty هذا إنه يعني تجي هاي أفيعن معناها مش وتنك هال هاي مكا كاسة أفيعن ونستعد مكا إن شاء الله هذا واتنا معناها وحكوني معهن لبض نوع على سمية يا لبض نوع وحواي هدي أجعش هاي جيس وقدر سنة هدي أذن جيس جعلنن وأسكدافة سانا كسوبني مرك لبض نوع بعدين توسع نوع عن هذا جيس كم دراي معناها وأركيسين سيد عيلنا وسانجويج وسنبوس oo rooti laga sameeyay nooc arabto u qaado macnaha waa kaasa ma sha Allah wixii dhan waa dhan yihiin laakiin qofki jiis jecel ama ciyaal haday cunayaan jiis ina ugu darto aan jeclaalahay insha Allah asleewa laba qaato oo buuxdan ku shubaa mid kiba si oosan yaani ugu yaraanin marka saas la socdo yaraynin ha ku yar yaraynin meel walbana gaarsii ya meel walbana gaarsii ha ku yaraynin insha Allah waa kaasa waa daboole marka ila socdo insha Allah waa kaasa yaani sida aad ku xiri kartid ka fakar marmarka qaar kood geedka yaani way ku adag tahay laakiin adiga laga rabaa inaa qiyaas iyo xisaabtan aad ku socotid insha Allah waa daaran yahay hadda red wine waa kaas ad green kaas shidmay muu jeedin macnaa markuu shidmo ka bacdi wax yar ugu sug si oo kuugu sii fiicnaado mor ya معناها لسع لكن هذا كرجوك تلي لسع إن شاء الله مركو شد مكبعدنا الديار هاتيد واي وكرت هذا انتهي وقاتيد يعني وحي ربركا كدريس إنا لسع التواي وكاسا ما شاء الله مركو وحي عنكو درع سائدين شيء غيبا وأكينا كذا لا تدمني مركز إلا أميت كالكورتيت و
waxaa jiro toostiga oo ku fiican yahay marka laga soo tago, kana yaalo asagana. Aan ma jecli saa ogtihiinba waxyaabaha oo la khasaari haayo. Marka insha allah toostigan waxaa loo yeelay saali caadi maxaa taara. Toostigan waa sanaafiir, waa ujeediin ya, waa laga tegeyba ku kalaa loo guuray. Marka kan waaba kusii fiican yahaba. Marka sidii loo xali lahay aan falkeed gelaynaa oo ciyaalkii shalay diiday maanta ay cunaan. Ila soco insha allah. Kan hoos marina ama kan sorry raali ahaada, kan kalena waa kana asna inta kuwaasaaba kusii fiican. Marka laba qaato waa idiin sheegay, si fiican ugu shub ee kala gaagaarsii insha allah. Kana ya is is yaraa ka hartay waa ku shubaa. Marka kan kii hor waa idiiday is kuma daray, laakiin kan waa ku daraa. Marka sida adi rabtid samayso. Gaagaabana mashiinka la'eg, laakiin kaasna macnaha wuu kusii fiican. Waa kaas ujeedin mashiinka hadaan daaray. Waa kaas ha ila yaabina, wixii la cuni waaye dhanaa xali mooyaa dhaqaale ahaan. Adinkana waa idin barooyaa ya. Marka rooti kala yaalo weli oo tan damba ah. Marka waxaa xali kasto xali, xag diin ma u fiicno, xag dhaqaale ma u fiicno. Marka insha allah ila soco. Kana waa kanaa waa looga tegay meesha ya. Halkaba haddii la gaaro ma la cunaayo. Waaka mujeedin ha, halkaba haddii anina ma dhamaytiri ya, anina ma dhamaytiri waxaan. Marka insha allah waa xalineyna, si ila socda halahaana waa la xalinaa. Kan cusub aa la reebaa, kan oo hore uu looga kala tegay aa la xalinaa. Wax la tuuraayo malaha insha allah. Waxaad inaad dhaqaaleysatid waay, inaad sida wax layskuugu xaliyo aad taqaanid waay. Wax la tuuraayo malaha. Wax haddii ay meesha ay dhacayaan ama si yaalaan waa inaad fakartaa, waa inaa macnaha xisaabtantaa ya. Marka ila socdo markaas insha allah. Videogan waa dheeraadaan umalayhaa, laakiin wax muhiimahan ka hadlay aniga wax ma tuuro. Haddii wax ay yaalaan waa u fakaraa sidii aan wax kale uga samayn karo oo lagu cuno leh ya. Marka yacni dhinac dhaqaale waa idiin sheegay ma u fiicno, dhinac diin ahaan xataa ma u fiicno. Dadaa baahan, dadaan haysanin. Marka inaad ka fakarto waa waxyaabahaasoo dhan oo wixii meesha ku yaalo oo dhacaayo aad u fakartiseen wax ku suubiyaa. Maxaan ka samayn karaa aa isdhahday insha allah. Waa kana waak maasha allah, wax yaraa u sugay oo dheeraad ah. Waak dadkii shala diidi maanta xoogay ku cunaaya. Waak maasha allah, fiir fiir. Marka insha allah saas iyo socda. Mashiinka gadaala ka damihiina, haddana kanaan sameyheynaa kan ya. Waak kuwaanaa bu kusii fiican boorto maasha allah. Marka insha allah waa kusoo shubaa si timeka uu noogu yaraado. Haa, jiiskii kale wuu dhamaaday. Jiiskan aan saara ugaada ya. Marka qofkii aan sambuuska saliidda la cuni karin oo maxay ahaytoy kolesterol iyo waxyaabahaas qabo, sambuuskan uu suubsanaa jiis ma ku darsanaayo. Hadduu rabo sandwich ha u yaqaano, hadduu rabo sambuus sida u taqaanid adi saas samay. Macnaha insha allah waa kaas, waa saarsaaray. Marka insha allah waad kana waad.
ayaa fashalay jeen ma arkay ay ku kala urday ma hayaan waa khasa awa kana kooga jamina baba waa ma sha Allah waa u jeedin waak waak ma sha Allah kana sidoo kale waxaa soo haray marka aniga samaysanayo ana samaysanayo leeyahay aan roos gaana cuna ya marka maasha allah aan jiis marabo waxba marabo hal xabaan samaysanaa baana u samaynaa kalkaan ila socda haddii uu yacni hilib iyo wax kuu soo haro hal xabo la eg yahay marka waa ku shubee saasaa u saaray macna daar rakibna saas u samaysade waakaas ama waa ujeediina umalayha maasha allah fifty fifty waaye rootiga cadka macnaha ma cuno laakiin ciyaalka qaara jecel rootiga cad marka saas usoo gada waakana waakaas waa intusa waakana maasha allah waa ujeedina aan sida u noqdo walaala kadibina raala ahaada insha allah noocaan sidaan u noqday haddaa rabtid saasoo u samaysan kartaa laba laba xabo saan guujmay karkaan waxaa laga helaa dukaamada dhan amazon meel kastaa laga helaa raqiisna waaye aada u fiican yaa waxyaabo badan uu sameeya marka waa socda insha allah waatana waatana marka maasha allah ujeedin wax oo saliid iyo waxba ma laha waa cuni kartaa sambuus ahaan sanguuj ahaan soonka ramadaanka wixii oo yacni aada u fiican yaha insha allah aada u fiican yahay waa kaas kii cadaayna waa kan waa kan kii labalabada u gelina maasha allah marka isagana waa gooy doonaa hataa jeclaatiin like saara commentiga kasoo qayb gala ma uu commentiga wixii ku nacdeen comment fiican hala soo qoro haddaa awoodiin laakiin like ha iloobina yaa dad badan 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 aa ifiirsado oo aan igu xirnayn adinkana waxaa idinka codsanaa haddaad jeclaateen subscribe saara insha allah liketana mar kasta ama xirnaw ama ku xirnaanin like iska saar ya waakaas waakaas maasha allah waakaasa يعني ما شاء الله ما شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.